السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka salaanka bacdi. waxaan idin leenahay ku soo dhawaada madrasada la yiraahdo madrasada Rajaa oo meeshaan u soo guurtay waagi horena ahaa jirtay meesha la yiraahdo Politiyo Hoos. haddana ku soo guurtay halkaan wixii faahfaahin dheeraada waxaa idinkaga hadli doona akhyaarta iga dambaysa. intaasaan idinku soo gaabinaa. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. meeshaan waxaa uga mahad celinayaa macalinkeena ilmaheena quraanka noo baray maantana noo furay centerkan weynaa u jeediin aad ayaan ugu faraxsanahay. asaga wuxuu naga caawiyay maanta inuu ilmaheena quraanka noo baro. aad uu u mahadsan yahay. insha Allah tacaala anna waxaa idinka caawin doonaa activiteedka oo tuurarka la aadayo. insha Allah tacaala marka iskuulaadka xiran yihiin waxaa aadi doonaa hoteelo ay ciyaalka seexanayaan iyo hooyooyinka idinka caawin doonaa faransiiska. insha Allah tacaala wixii faahfaahinna waxaad heli doontiin macallin Yuusuf insha Allah tacaala. waxaan halkaan maaragtay aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta iyo mataqaanaa dhammaan akhyaarta halkaan maaragtay isugu imaaday. macnaha mas-uuliyiinta maaragtay aadka macnaha ugu dadaala mar walba ilmahooda inay maaragtay diinka qur-aanka bartaan. waxaan leenahay ilaahay ajri xasanad ha idinka siiyo. dadaalka awoodiina ilaahay ha idinku garab galo. waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaynaa dhammaan macallimiinta mataqaanaa maaragtay hawsha dugsiga qur-aanka soo waday haddana macnaha u diyaarsan inay maaragtay sii wadaan. waxaan leenahay ilaahay ajri xasanad ha idinka siiyo. aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaynaa. wax la barto waxa ugu khayrka badan waxay tahay qur-aanka kariimka waaye. ilaahay qofka uu jecel yahana mataqaanaa wuxuu fahamsiiyaa diintiisa. man yurid illaahu bihi khayran yuwaffiqhu fi ddiin. qofka ilaahay jecel yahay wuxuu fahamsiiyaa diinkiisa waxa uu yahay. macnihiisa maaha mataqaanaa isheeg qofka maaragtay qofka ilaahay jecel yahay maadiguu bartaa ma ahan. laakiin qofka alla jecel yahay wuxuu fahamsiiyaa diinkiisa waaye. saas ay tahay qofka markii diinka u fududaado uu qur-aanka barto waxaa xaqiiqo ah mataqaanaa isheeg maaragtay wax walba oo maadi way u fududaanayaan. waxaa u fududaanaya mataqaanaa isheeg waxbarashadii iskuulka. waxaa u fududaanaya mataqaanaa isheeg maaragtay mustaqbalkii iyo wixii uu u baahnay. sababtoo ah wax la barto waxa uu mataqaanaa mucjisaysan ugu adag qur-aanka kariimka ah ayuu cunuga baranayaa. taas marka waxaan uga mahad celinaynaa macallin Yuusuf iyo dhammaan macallimiinta kale oo macnaha la shaqeeyaan. aniga mataqaanaa waalidiinta inta badan 90% waa isku cusubnaa sida aan qiyaasayo. laakiin haddana mataqaanaa waxaan qayb ka ahay madrasada hadda macallinka idiin sheegay Raja. waxaan mataqaanaa halkaan maaragtay nasiib u helnay in aan maaragtay kireysano oo aan macnaha u soo wareegno dugsigii qur-aanka ee Groenland macnaha Politiyo Hooska ku yaalay in loo soo wareejiyo Groenland toll. waa halkaan waa McDonald's agtiisa. waxaan mataqaanaa isheeg maaragtay waalidiinta aan ku dhiirigelinaynaa ilmaha haddaanan guriga aan laga soo caawinin haba yaraatee waxbarashadooda wax faa'iidaa ma noqonayso. ardayga waxaa loo baahan yahay casharka la siiyo in loogu soo celiyo si mataqaanaa maaragtay markuu macallinka u yimaado ay u fududaato inuu macnaha cashar cusub macallinkii ardaygii la siiyo. waxaan mataqaanaa kaloo idinkugu bishaareynayna insha allahu tacaala haddii ilaah yaraa inaan maaragtay samayn doono laksiyalbah inaan mataqaanaa u samayn doono waqti macallimiin macnaha ilmaha ka caawiya xisaabta iyo mataqaanaa ingiriiska iyo maaragtay dhammaantiin waa maasantiin mataqaanaa waa dadka meeshan isku yimid ardada macallimiinta odayaasha kulli mataqaanaa jasaakum allahu khayran. meel la isku yimaado meeshan ka khayr badan ma jirto. waa dugsi quraan yani mataqaanaa akhul khabiiri kalaabi yani markii xaraf quraanna qofta ku bara yani aabaha lamita aabaha kala waa. marka waxaan rajeynayaa insha Allah in ilaahay anakana uu na tuso hadii aan nahay dadkii odayaasha meesha isku yimid aan nahay in ana ilaahay xaq nagu aadiyo inaan ilmahayna maan keeno oo quraanka nala baro. معلمينتنا بقول يعني جزاكم الله خيرا عن خير الله سيو. أنا مركا وحنا كلو قدرة
برجع دوكسي دقجر أنا كوحنا نسجل قرنبح أو واحد قرنبح اللي راو أنت لوح نلاقيه برجع أنت كنا قرآن كصبرنا مرة وحنو شيء متقنا والدين تنا إن لكسر يبه واسك قرنبح دو كله لما برجع قرآن كبران أو متقنا وقت السيان جالس هو حبرتان جزاكم الله خير لما أنتي نوحان الله وما ستير خير الله نسي. أغني لو كده مع عبد الله تفضل سلو بسم الله الرحمن الرحيم أرنتم ضدك سمي وما سنتي معلمين كل أدي هذا وما سنتين المهر من القرآن كسفين الله برو يا رجلين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan walaalihii waalidiintii axbaabtii macallimiintii iyo mashaaikhdii kaleeto ee kulanka nagala soo qayb gashay sidaan qurxoon usoo agaasintay jaarisna noo siisay inaanu kelimad ku yeelano runtii muddo dheer iyo sabir dheer kadib oo dugsigu uu ka furaa bultii iskuulahaas Garoland waxaa nasiib loo yeeshay in meeshan waasica la helo cimilada wadankan markii la fiirsho meelaha noocan oo kaleeta ah aad iyo aad bay u sahlayaan in wax la barto marka waalidiinta iyo ilmaha waxa laga doonayaa inay meesha noocan oo kaleeta ilaashadaan mar haddii meeshu ay dadka la dhaxayso waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo lagu wada shaqeeyo fariintaas oo ka imaanayso hoos iyo xagga waalidiinta kor u soo baxayso ilmaha soo xambaarayaan soo gaaraysa macallimiinta fariintaas waxay oranaysaa marka sida jikada oo kaleeto sida fadhiga oo kaleeto in si akhlaaqiyada loo isticmaalo waalidka waxaa laga rabaa ayagana sidoo kaleeto in ay sameeyaan waalidiin ilmaha la joogta oo macallinka u gargaarta oo ilmaha markay masquusha aadayaan iyo markay ka imaanayaan baraaca ka soo celiya si meeshu ay muddo dheer u waarto meeshan waxaa la rabaa marka in la gado islaam waa maxay islaamka aan gadayno waa inuusan noqonin mid markiiba hore ka fashilma la yiraahdo islaamku ma sidaan baa inaan la oranin waxaan rabnaa in lookaalku uu noqdo lookaal islaamka gacanta u soo gala sida walaasheen Naciimo Casir ay ballan qaaday oo kaleeto waxaan rabnaa in waalidiinta waxay ku farxaan mar walba loo soo bandhigi doono in macallimiintu mar walba ay ilmaha u soo bandhigaan waxyaabo farxad leh in waalidiinta ayaguna ilmaha laftigooda ay mar walba u raadiyaan cunuga maxaa farxad gelin kara inuu cunugu soo baxo xilli qabow ah jidka soo maro halkaan yimaado casharkii uu ka bixi waayo haddana laabto niyadu ka xumaato arrintaa waa laga fiican yahay waxaa fiican inuu mar walba cunugu niyad ku yimaado niyad ku laabto waxaa la rabaa in la isticmaalo caqligu wax kasta uu ogol yahay oo khayr ah oo diinta ilaahay lagu horumari karayo rasuulku wuxuu yiri ummaddeeda waxa ugu fiican buu yiri midka quraanka baranaya iyo midka baraya haddii marka midkii barayay la helay oo diyaar u ah inuu waqti bixiyo waxaa la rabaa kan baranaya waxaa mas'uul ka ah hooyo iyo aabe aan garbaha is haysanin oo ayagu cunuga waqti ku bixinaynin oo ayagu mataqaanaa laftigoodu aan quraanka baranaynin hadda cunuga muxuu quraan bartaa cunuga wixii adiga uu kugu arko sameynaya waxa la doonayaa maalmaha cunuga quraanka leeyahay iyo maalmaha kaleba in la arko hooyadii quraanka akhrinaysa in la arko aabihii quraanka akhrinaya rasuulkana sallallahu alayhi wasallam markii uu soo baxay ilmaha kama bilaabin ilmaha yarka ah oo mataqaan aqaan gaarka ahayn kama bilaabin maxay yeelay ilaahay ba ayaga mama saalimba mas'uuliyadba anaga baa tarbiyada u adkeynana ma ahane ayaga dambiba kama dhacaba ayaga waa macsuumiin ilaa 15 sano ay ka gaaraan waa iska masaakiinta yararka ah wixii uu la baro lagu programiyay qaadanayaan qofka la rabo inuu diinta xambaaro oo barto waa qofka qaangaarka ah oo da'deeno kaleeta ah waa hooyada waa aabaha guri marka hooyo iyo aabo faatixada ay ku tukan karinin cunugu muxuu yaasiin ka baranaya marka muxuu ka baranaya tawaarig muxuu 4 juz xifdinaya muxuu 10 juz xifdinaya quraanka muxuu u xifdinaya hooya faatixada aqoonba aab ma tukadaba subhanallah okay marka waxa la rabaa marka in guriga ka muuqato waxa la rabaa in la arko aabo markaas tukanaya aabo markaas quraanka akhrinaya aabo fadhi kitaab la fadhiya aabo saqda dhex soo kacaya hooyo waxa la rabaa mataqaana intay qadadii damiso tiraahdo waa tukanayna hadhow qadasi karna in la arkaa la rabaa yani mar walba inuu gurigu ka nuuraa la rabaa نستعينه ونستغفره
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا الحمد لله إلهي بقى محدث كله ما أنت نوسو كورنسي ماشان أنا وربنا إن فرنا الدكسي قرآن كلام الله لو برناي كلامك إلهي فضلك سوى قرني سي ماشان لو مسو كوبي كرو كلامك إلهي حديث بقى وحون اللي هي كلامك إلهي وحو كفضل بدني هي كلام ماذا كله سيدو إلهي وكفضل بدني هم تقنا خلقيس marka walaalayaal waxaan isku boorinaynaa barashada quraanka wax weyn waaye quraanka in la barto oo haddana mataqaana lagu camal falo ilaa haddeerta saacadan aan joogno soo ma gaar leeyin haddana macallin la helin oo haddana arday barata la helin haddana macallin la helin haddana arday kale la helin ilaa ay waqtiga ogeedeen oo nabi calayhi salaatu wasalaam la soo saaray ilaa hadda wuxuu ku soo gaaray macallimiina soo dadaalaysa culumaa soo dadaalaysa culumadii halkaan ay soo gaarsiin anagana maadaama aan joogno wadamadan qurbaha geeska mataqaana adduunka ugu xageeyo haddana waxaan isku dayaynaa inaan mataqaanaa dugsiyadii iyo qur-aanka aan sii wadno marka culimmada kolley mataqaanaa fadliga qur-aanka ka sheekaysay laakiin waxaan isku boorihaynaa qur-aanka in mataqaana lagu dadaalo macallimiinta lagu dadaalo waxaa mataqaanaa annaga markaas soo korayna aan la yaabi jirnay subaxdii iskuulla la aadaa canuga markuu iskuulka aaday lacag fiicana la siinaa dhar fiicana loo gelinaa waqti badan iskuulka u jiraa galabtiina wax yar oo dugsiga qur-aanka dhigana welina xataa waxaa laga yaabaa inaan mataqana dhar fiican loo gelin markuu dugsi quraanka tagana dhulka fadhiisan jiray fidnadaas meesha ka timi inta ugu nimid waana la baraanag soo ma meeshaan waxaa waaye subaxdii soo baxo cunug goormo imaana caawo imaana dugsi maba laga gaaraa leeyahay marka waa laba maalin marka axaddii sabdigi daa kalaamkiina waxaa la yidhi wuxuu ka fadli badan yahay kalaamayaasha dhan hadduu asiga fadli badan yahay aan qaadano waxaa la rabaa inuu asaga waqtiga badan qaato arrimaha kalena ay waqtiga yar qaataan laakiin maysan dhicin in wax la barto iskuulaad la barto ma xuma waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa ayagana canuga markuu iskuul ka yimaado yaana lala sugin axaddii sabdiga warniga iskuulka ma ka timid haa macallinka wuxuu kuusoo dhigay balkeen aan akhrina haddaa ka ronta adiga wax taqaanid waalid wax soo barta aad tahay u ziyaadi macallinka hadhowt waa u fududaane waxaa imaanaysa muraajaca waxaa imaanaya qur-aanka in lagu subciyo waxaa imaanaysa mataqaanaa in cunugii hawo ou yeesho laakiin haddii la yidhahdo iskuulka ma ka timid haa legsah keen aan fiirinay اوكي يا تعيسى حدي لي سبدي حد سوى تعبان عنق لكن حتى مورال ما يلنا وحوس كده دحسينا waxaan laba maalin dhiganayo hooyadana kugu dirqinayna aabiku wax ma wax jira ma hanu iska dhacsiina ciyaalka hadda jirana waa naga aqli badan anag wax kasto waa cabirayaan waxay leeyihiin waxaan wax jira ma وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر في ذلك قسم الذي حج ألم تر كيف لربك العاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا السحر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين دقوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فسب عليهم ربك سوء عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه أكرمه ونعمه فيقول ربي كلا بل وأما إذا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس ضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. كان دمان walaalaha Soomaaliyeed ee maanta naga soo qayb galay xafladii furitaanka dugsiga iyo furitaanka xafiiska rajo ee Greenland mataqaanaa sheeg maaragtay laga furay McDonald's agtiisa waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan waalidiinta iyo walaalihii dhammaan halkan ka soo qayb galay macallimiintii akhyaartii odayaashii iyo dhammaan media naga soo qayb galay waxaan uga mahadcelinaynaa maaragtay sida sharafta leh ee maaragtay
noo soo mataqaanaa noo ajiibeen. waxaan rabaa inaan halkan mataqaanaa sheeg maaragtay aan u sheego jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Oslo iyo agagaarkeeda guud ahaan Norway in xafiiskii Rajo Training and Technical Center Rajo oo ah mataqaanaa sheeg urur ka shaqeeya horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayagoo ah mataqaanaa urur haya ilmo agoon oo jooga Soomaaliya ilaa 300 arday gaaraya xaruntaas oo ah xarun ilmaha agoonta ay seexdaan. waxay kaloo mataqaanaa Rajo ay ka shaqeysaa barida Quraanka Kariimka ah maaragtay sheeg ilmaha Soomaaliyeed ee degan Oslo Norway. waxaa maanta noo suurta gashay dugsigii mataqaanaa nooga furnaa jiray xarunta booliska agtiisa Groenland inuu u soo guuray Groenland mataqaanaa sheeg maaragtay McDonaldka agtiisa taasoo ah xarun cusub isla markaana ah xafiiska Rajo mataqaanaa Norway. waxaan rabnaa in halkaas maaragtay aan ku soo dhaweyn dhammaan cid walba oo maaragtay sheeg ilmahooda Quraanka loo barayo haddii Ilaahay yaraahdo waxaa jooga macallimiin Quraanka aad maaragtay takhasus fiican u leh cilmiga diintana yaqaana. waxaa kaloo jooga mataqaanaa macallimiin idinka caawin doona haddii Ilaahay yaraahdo Laksa iyo Ilbaha kuwaasoo maaragtay macallimiintaas ka caawin doona mustaqbalka xisaabta iyo maadooyin kale ay dhigayaan. insha Allah tacaala Rajo waxay idinka codsanaysaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed inay kala qayb qaataan howlaha maaragtay horumarinta bulshada ay gacanta ku hayaan. waxaan u baahanahay qof walba Soomaaliya, waxaan u baahanahay mataqaanaa wiil iyo waalid, waxaan u baahanahay walaal iyo ahl, waxaan u baahanahay dhammaan nin walba oo afka Soomaaliya ku hadlaya maaragtay sheeg codkeena fahmaya. waxaan weydiisanaynaa hawsha khayriyaadka oo aan ka shaqeynayno in uu naga caawiyo oo nagala shaqeeyo. anagu danteena mataqaanaa in kaliya aan maaragtay si nabad ah oo walaalnimo ah aan maaragtay dalka aan joogno aan ugu noolaano wixii awood oo aan tari karno dalkeenina aan tarno haddii Ilaahay yiraahdo. waxaan rabnaa dhalinyarada dhammaan gabdhaha iyo wiilasha iyo waalidiinta odayaasha inay naga caawiyaan oo naga taakuleeyaan waxa wanaaga aan ka shaqeynayno. waxaan rabnaa inaad nala talisaan, waxaan rabnaa inaad tigaad nagu caawisaan, waxaan rabnaa inaad mataqaanaa maaragtay hawsha aan nala haysaan. waxaan doonaynaa waxa aan qaban inaad maaragtay intee wixii aad geyseen inaad nagu weydiisaan. waxaan rabnaa inaad xafiiska nagu soo booqataan, dugsiga nagu soo booqataan oo aad nagu kaalmaysaan khayr